بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا دائما. إلهنا كما هذينا إلهي عارف ما نسي يعني نجاح درسينه رنتي إن أضمن والبا أد أم هذه سيد وياي الله يبقى أورتي أد كوشو برسيد عبادة دي سأسمي سيد وياي تنكلو حان ربا إن فرين هل كان أقول درم مدخل دلكا رنتي هدي أي نقطتي إلا أركواي وحواي ميديا هو وجود بيننا مدحوينها محمد عبد الله فرماتشو وحرمناه إنه وحكا قبطه فرقلين التوسكا الدولة ده شيء إكو هيان ودن كان والله سعطان حدود كالو قصو حدود بويا إذا ما الله سولي بويا والله سعطان لمن مامور قبلادية أما من السياسيين هنا أنت كبحان الدولة ده شيء العكس وقع لنا أي ورمه إنه يحل باني يفسدان أما إنه يودن في حكومان ومسؤولية إيكا نقضان وأن أبنهي دولة ده الشيء وحي أبو يريسو لدك سياسيين تا مسؤولين تاس أما ما مول قبلات هكا ترسنا هذا أما سياسي هراها هذا أما سياسي هاد بعصبا هذا فرنتي وفرقلين واي ودن كان وحواي دولة رسمية عنها لك قرن جنانا وحواي نينك سرت هذا بحنا والدولة دي شيء وأذيعاي ودمبيلة بساس هو يا بساس هو حكم كيس واتق عنا بساس وإن مركان محرم راح حكومة دان عصب يوم ده حوينا محمد عبد الله فرماجو حلقي أو محله وحل الجوع اللي بتبان لها شعب كان حوقف الله قف كي دورة شرف حيث السوء أبابلو شعب كايس كبسو باورتي سمع عذاب كحرتو حتى ما هب الله سيد عالم بوكلا قبل هذا هو ريجو لكن دوردش الشيء يوم ريجا العجن كسر قادنا وحوى أرين لياب له كان أنا جو حال لنا هاي حكومة جرتنا فرنتي أري ما سأد إيد إيد محل هاي يا كسر جرا وأنا وح لو أتكيسن كرماه ووح أنت لا والله جت على أهو annaga dawladanshi shay waxay rabaan qeyraadkii wadankeena aan kala soo bixileen hadaan istaagno dawladdeena ay istaagto qarankeena uu noqdo qaran jiro qeyraadkeena aan la diidin in la soo baxo waan aragnaa in la daldalanayo wa ogtihiin halna wax degan wa ogtihiin hal hay maalin walba waxa hadda maqloona runtii waxa way caruur badan la أمان والله حلا عرور الله حلا مغلوسة عرور تاس وعشان جرو أفر جرو اللي جروه كل ياش هذا الربع إبرق هذا الربع وضي حافظ عن حد الدجن بولا إلي حمر الجبل الويل كيسي والله مركز مادي يسي أنفير سدي أيوة مركز الدو جايان أسوأ الله سهل إنه محله لجلب حي بركي إيو ودني لجلب سو بحي كل ياشي أي أركان أسوأ مقار كل يا مليان علاش واحد يكون جلنا لقى له صوبه؟ هيا وضي إسكوب ويناي حان النجار بعندك حان لو تارجتنا أقوله وهرم ما يلا يابله وياه وحال خرب حكومة دان هرم هذا سنين وحكة قبض حكومة دان عصوبة رئيس الوزراء وكي هاي رئيس الوزراء عصوبة هذا الدور تخرب له وحان كاربنا هرم ما هن لقيه نقص ولا عايو هيدا أمن جا وحصار ورقف كل واركة فالدبيات يا ساتها وحواي أنت إسلام ماشي اللي جود له وأنا شخ بني وحواية وحد جذب كي وقدم بيوه حاسس دقيين وقصص الرعاية وحد دقيين وقصص الرعاية ما نين مسؤول وحلوغير إمارات كلوغير فرنسيس كلوغير وحلوغير إيطاليان كلوغير وحلوغير قدر كلوغير روح يا لاس وكل وحواية وحد دول النمو ما حواية صدم كان سنة وحن فرمر وجاروين أم ويستاجوين وحواية ninkii masuul noqdaba nina ku maqan oo rabo inuu meesha ka qaado oo asagoo markaas dawladdu shisheeyay ay garabka ku wataan arintaas waa dambi weyn waa hukoomada dhisan hay'adaha sharciga dhisan hay'adaha garsoorka dhisan amniga dhisan waa in talaabo laga qaadaa waxa lagu maqala in lacag badan la soo gelinayo doorasho loo socdo anaga waxaan rabnaa nin hal la tartamo qof walba tartami kara laakiin waxa waaye in fargelin toosa
dowladihii shisheeye inoo soo adeegsadaan dad gaar ah ama maamul goboleedyo. Waxa waa xilligii doorashada lagu jiraa, waxa waa waxa la rabay guddigii in la dhiso, waxa la lahaayey annaga waxa waaye hal cod iyo hal qof aan rabno. Markii hore waa naga cod badiyey, aniga waxaan ahaa labadii qof oo diidaan ka mid ahaa. Waxaan u diiday, waxaan ogahay inay waxaan dhacayaan. Markaan fargelintaas tooska ah oo dowladda Soomaaliya lagu hayo, waxaa la rabaa dowladda hadda jirta, xukuumadda jirta, inay tallaabo ka qaado. Waa wax jiro waa. Caruurtaas la xadaayo aan maqlaynana waxa waaye hay-adahaas amniga u xilsaarayna. Hay-adahaas amniga inay tallaabo qaadaan waa. Waxa qofa la soo qabanaya inuu iska xirnaado maaha, maxkamad in la saaro waa, la dedejiyo, ilaa nin bani aadan u dilay ninkii. Runtii arrimahaasaana dhibaayo. Waddankaana ogtihiin inuu yahay waddan shaqo. Hadda maxaa ladhahay, dowlad intay jirtay wax shaqo oo shaqaale la shaqaaleysiyey aysan jirin. Dad arday badan oo jaamacado dhammeeyey maalin walba waxa waaye oo noo imaanaya jiro oo shaqo raadinaya. Waxaa arkaysaa nin, waxaan la kulmay shalay, nin oo ciidan rabaa u leh, waa master waay, waa jaamacadu kasoo bildhameeyey, waxa waaye nin master ah. Wuxuu leeyahay nin oo ciidan aan rabaa inaan noqdo. Waxa waaye hadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed awooddoodu waa soo kacday, meel walbay ka dagaalamayaan. Shabeellada hoos waa aragteen guushii la gaaray. Waxa waaye qofkii wuxuu dareemaa inuu waddankiisa difaacu rabaa asagoo wax soo bartay, wuxuu arkooyaa nidaamkan hadda socdo. Marka waxaan rabnaa xukuumaddan arrintaas inay wax ka qabato. Shaqo la'aantu waa dareemi kartaa. Annaga xildhibaanaan nahay, shacabaan matalna, maalin walba wallaahi waxaa nala soo arday waay oo ka cabanaya fiigii, maxaa ladhahay, lacagtii yareed ee jaamacaddii la iga soo guriyey. Maanta lacag ma haystii ku leeyahay. Dhibaatada ugu weyn meeshan waa shaqo la'aan iyo maxaa ladhahay ummaddii wax income ay soo galaayo mara. Marka ummaddii oo la rabay in la badbaadiyo, shaqo loo abuuro, maxaa ladhahay in maalin walbaba dowladu shisheeye oo aan doonayna inaan khayraadkeena aan la soo bixin oo aan doonayna inaan horumar annaga aan gaarno. Waraa dhulaan haysanaa, dhulka ugu khayraadka badan haysanaa, laba webiyan haysanaa, badda ugu weynaa haysanaa. Haddii xataa dadka loo jihay dhinac aan badda ah oo kalluunkaas ay soo saartaan, subax walba waan noolaanayaa ayagoo baddaas aan haysano, khayraadkaas aan haysano, aan ka baahannahay. Haddana waxa sababaya waxa waaye in dowladda ay shaqaysaan la rabin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tanaasulaad badan waa samaysay, tallaabo qaad. Doorashadaada la hor, doorashadii hadda oo dadbaneed oo aad ku raacday maamul goboleedyada la hor taagan yahay, lacagaa la raadsanayaa. Waxa dhegaheena kusoo dhacaya wax annaga aan haba yaraatee aan qaadan karno maaha. Mudane madaxweyne, arrimahaas waa inaad wax ka qabata. Tan kale waxaa jirto oo cabasho ii keenay, ciidan ka tirsanaa Haram Cad miyaa oo gorgor miyaa Haram Cad ah oo ii yimid xafiiskaygii, ugu yimid baarlamaanka, ii ugu yimaadeen. Waa ciidankii maxaa lahayey oo loo qaaday dhuusa mareeb xilligii oo Sheekh Shaakir maa lahay oo meeshaas weerarka ka dhacay, ciidankii meeshaas qabtay ah oo gaaraya tiradooda 54 qof say ugu sheegeen. Runtii waxa waaye markay waa la soo celiyey xamar ay yimaadeen, markay yimaadeen xamar waa la xareeyey, hubkii laga qaaday, hubkoodii waxaa la siiyey koox cusub oo markaa soo baxdaa la siiyey. Waxay ka cabanayaan mushaarkay ka cabanayaan, waxay ka cabanayaan sida loola dhaqmay. Ilan waa dad qeyb weyn ka geystay inay difaacaan dalkooda waay. Marka in la dhiirageliye meesha ahayd maaha in hubka dhegeysi lagu sameeyo. Waxay noo sheegeen nin taliye meesha ka ah, aniga hadda magaciisa aan garanayn, muuqaalkiisana aan garanayn, Farxaan la yiraahdo, say ugu sheegeen inuu ku sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa nin karti leh, waa nin ciidankii aad dareemi kartid hadda heerkan ay joogaan ninka gaarsiiye waay. Taliyaha guud oo ciidamadan waa madaxweynaha. Waxaan rabaa cabashadaas ay noo keeneen in wax laga qabto askartaas. Runtii maalin walbay dhimanayaan, maalin walbay noo taagan yihiin, waddooyinkay taagan yihiin, annaga habeenka waa iska seexanaa, waddankay difaacayaan, sablaalay ka dagaalamayaan, saaka aad arkayseen. Markaan in la dhiirigeliyo waaye, korna loo qaado. Waxaa kaloo jirto ciidamo 20 sano ciidan ahaa oo aan weligood dalacaad aan helin oo documentskooda aan hayno, aan u gudbinin madaxda sare. Waxa waaye ciidanka ha la dhiirigeliyo, ha la dalacsiiyo, lacagtoodana kor ha loo qaado. Runtii
ciidanka ugu fiican haddaan haysanaa, dhalinyaro yar yaraa la helay oo xataa jaamacado ka baxay ku biiray harabcadkaasi gorgorka ciidamadan hadda xoogga dalka ka mid a waay. Dadka hogaaminayana waa dad aqoon leh oo aad dareemaysid in ay hadda joogaan maxaa la dhahay jiidda hore. Marka waxaa in la dhiirogeliyo meesha ahayd in hubka laga dhigo oo niyadooda la jebiyana ma aha. Taas waxa waaye waa baaq aan u jeedinayo mas-uuliyiinta waaye. Tan aniga ugu xanuun badan waa caruurtan oo maalin walba aan maqlayn oo waa la xadiyay runtii. Ilmaheen hadda annaga waxaanba rabaaba inaan waaba iskuulkii ma la aadi karo, dugsiyadii qur-aanka ma la aadi karo, cabsiyaa maalin walba nagu jirto. Markaan madaxda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay arrimahaas wax ka qabtaan. Wabillaahi towfiiq.